shaqaalihii ka shaqeynayay suuqa waaheen aad bay u fara badnaayeen. Waxay lahaayeen dhalinyaro, waxay ahaayeen dhalinyaro badan oo xaafado u soo inta xaafadooda ku xirnayay aada u badnayd. Dhalinyarada ilaa iminka lama soo hadal qaadin, looma guddida looguma darin, wax qorshii uguma jiro. waxaan u sheegayaa guddida qaaraan ururinta dabkii qabsaday suuqa waaheen inay qorshaha ku darsadaan oo aanay iska ilaawin. Horta waxaan hambalyeynayaa ganacsatadii habeenkii dhaweyd lacagta ugu deeqday Somaliland madaxtooyada afurka loogu sameeyey ganacsatada. waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro lacagta aad ku deeqdeen. waxaana rajaynayaa in suuqa waaheen uu soo kaban doono insha allah, oo Ilaahay dadka masaakiinta ganacsatadeenna hoose yaryar u beddel khayr qaba siin doono insha allah, oo aanu aada uga murugaysannahay. waxaan doonaa inaan ka hadlo shaqaalihii ka shaqeynayay suuqa waaheen aad bay u fara badnaayeen. waxay lahaayeen dhalinyaro, waxay ahaayeen dhalinyaro badan oo xaafado u soo inta xaafadooda ku xirnayay aada u badnayd. dhalinyarada ilaa iminka lama soo hadal qaadin, looma guddida looguma darin, wax qorshii uguma jiro. waxaan u sheegayaa guddida qaaraan ururinta dabkii qabsaday suuqa waaheen inay qorshaha ku darsadaan oo aanay iska ilaawin, maadaama aynu ku jirno bil barakaysan, bishii naxariista ee Ilaahay yidhi isku naxariista, inaynaan ilaawin dadka masaakiinta ee suuqa ka shaqeyn jiray, ee shaqaalaha ahaa, si aynaan u ilaawin oo aynaan u dhayalsanin. xukuumad, shicib, mucaarid iyo muxaafidba mas-uuliyad bay naga saaran inaynu dadka eegno, hoos u eegno. guddidana waxaan usoo jeedinayaa inay dadkaasi hoos u eegto, oy maanta iyaga waa bil rabadaan oo bil naxariis leh. inta shaqadii ku noqonaysaa aad bay run ahaantii u yar tahay, waa intaa heshay meelaha ee ku noqnoqotay, inta shaqo waayeysay la ilaawayaa fara badan, inay guddidu iyaga laftarkooda guddi loo saaro oo iyaga laftarkooda la diiwaangeliyo, xaaladooda laga warhayo. saasaan usoo jeedin lahaa guddida, oo aan kula talin lahaa in laga warhayo. habeen dhaweydna way cabanayeen oo iyaga laftarkooga TV-ga la hadlay. waxaan anagoo dhan xisbiga u cidnahay, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. waxaanu qabnaa, aniguna aan aaminsanahay, inay hadday dhalinyaro yihiin, dhalinyarada xaaladooda hoos loo eego. xaalad adag baa lagu jiraa, xaalad abaareed, sixir barar, mashaqadii suuqay nagaga dhacday ee masiibadii dabka, intaasoo dhan way adag tahay xaaladdu. sidaa darteed waxaan rajaynayaa in dadka ugu hooseeya maanta iyagaa shaqaalaa, iyaga ugu fudud, cidda keliya wax loo qaban kara markiiba ee iminka la qancin karaa waa dhalinyaradaasi iyo dadka ku xidhnaa suuqa, hadday yihiin hooyooyin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin dadka magaalada inala jooga ee shaqaalaha ahaa. shaqaalaha waxaan ku boorinayaa in hoos loo eego xaaladooda oo ay guddidu ku darsato dowladda hoosena. waxaan usoo jeedinayaa in iyaduna indhagaara ay ku hayso ganacsata shaqaalaha hoose. waxaa kale oo aan qodob raacinayaa, haddii la yidhaahdo hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka, hay-adaha dowladdu waa inay doorkooga qaataan. xaalad masiiba dhacday, xaaladda masiibo iyadoo dhacday oo ay naga baaxad weynayd, haddana hay-adihii dowladda ee ku magacaawnaa marnaba kamay dhex muuqanin. hay-addii kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinku waxaad moodaa inaanay doorkeedii ka qaadan maanta ay ku lahayd masiibadaasi, oo waxayd inay dadka masaakiinta ah ay siiso raashinkan ay hayso, ee ay leedahay raashin baan dadka u hayaa, inay dadkaasi gaadhsiiso. waayo waa bil barakaysan, bisha barakaysan Rabadaan unbaana wax la qaybin karaa. dadkaasina maantay ugu baahi badan yihiin, maantay ugu baahi badan yihiin in la siiyo mooyaane, dee maalin kale oo ay uga baahi badan yihiin maanta ma jirto. waxaa soo jeedinayaa in hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinku in hoos loo eego shaqadeeda, waayo shaqadeedii kama dhex muuqato maanta mashaqadan dhacday. aad baan uga warwarsannahay dadka masaakiinta ah ee suuqa wax ku noqday. waxaan rajaynayaa inay guddidu hawl muhiima iska saari doonto inshaallah.